سو دتك استعمال وحي كليهن والله بالله والله بالله تلا وحبك هم قن نول بك هم قن اللي قلها حيث أنا نولش إجا مقن الحمد لله بلود ملي نول إجا مقن ما أمي سنين جرتوا من بلود كرادينا Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Welcome back to my YouTube channel again. Wa walaalkiin 8 back. Oo idin leh meel walba aad u nadaalada ka joogtaan ku soo dhawaada channelka mar labaad. Hadii ay tahay markii kuugu horeysay oo muuqaalkii uu ku soo gaaray, waxaan si xushmad leh kaaga codsanayaa inaad channelka subscribe saartid. Waayo waxaan ku hayaa hadii aad heedo qof caataa oo doonaya inuu miisaan isku daro ama murqa uu dhisto, sidii aad jirkaagu dhisan lahayd, hadii aad cuntada ka qaldanayd xagga diet-ka, sida diet-kaagu hagaajisan lahayd, hadii aad doonaysa faloogyo qurux badan xagga need ka helaysa, hadii aad doonaysa xagga fashion-ka lifestyle-ka xagga aad ka helaysa, marka gacma furan ku soo dhow walaalkay ama walaashay, waad mahadsan tahay subscribe-ka aad ugu sharaftay. Thank you very much. Aanu gudubna muuqaalkeena maanta muxuu ku saabsan yahay? Soo xaddi ugu dambeysa waxaan rajaynayaa inaan Instagram-ka ka soo galay live, yaani su'aalaha xagga fitness ku saabsan ayaan dadka uga jawaabayay wixii u baahnaay. Masha Allah, dad badanna way ka faa'iideysteen. Intii aan ka faa'iideysanna Instagram-ka live ayaan soo galay inta badan. Markaan waqti helo si aan asxaabta ula wadaago maxaa lihi jiray wixii u baahiyeen, si aan asxaabta tala uga siiyo xagga fitnesska iyo su'aalihii ay qabaan. Intaan muuqaalkan bilaabin, waxaa idinka raali gelinayaa last week wax video ma aan soo gelin, waayo shaqada ayaa igu badnaaday. Waxay noqotay inaan 6 maalin shaqeeyo, waayo yarkii aan la shaqeynayay ayaa fasax qaatay. Soo mas-uuliyaddii meesha aniga ayay igu wareegtay aan ka shaqeynayay in aan wixii dhammaa isku qabto. Soo yarkaas yacnaa mararka qaar shanta maalin waa isla soo shaqeynaa, laakiin sibdiga marka la yimaado marna asiga nasto marna anaa nasto, like hadduu sibdiga asiga shaqeeyo sibdiga danba anaa shaqeeyo. Soo saasay sheekada ayaade, laakiin hadda fasax markuu qaatay mas-uuliyaddii waxay noqotay in aniga igu wareegto, aniga waa awoodi waa inaan muuqaal soo sameeyo. Yacni shaqadii markaan ka yimaado jiimkan toos u tagaa, markaa jiimka tago aan imaado xaafadii intaan cunteeyo ayaa aanu daalan iska jiiftaa, markaa waqti aan ku sameeyo ayaan heli waa. Laakiin hadda hawsha dhadhag bay kusoo noqotay, isagii wuu soo laabtay. Waxaa waaye sibdigiigii baa la gaaray, marka muuqaalkii inaa idin soo doowo weeyaan waana kanaa dee waada hor fadhiya. Anyway, aan hadal idinku daalinin, aan muuqaalkeena si toos ugu gudagalno. Muuqaalkeena muuqaal aad iyo aad u muhiim waa maanta, waayo qofka bil-aadanka waxaa muhiim u ah maqaarkiisa. Miyaysan ahayn maqaarkaagu haddii uu dilan yahay ama dhaawac gaarsiinsan yahay ama garaafo uu leeyahay, xaqiiqatan qofka ku arko uu kaa naxa sax ma aha. Maanta daarati qof wejigiisa ama inta ka dilaacsan yahay ama wada nabri yahay ama yacna markaad fiirisid niyadda ku xanuunsanayso, ani ahaan taasaa dareema adi minku. Marka waxaan rabaa inaan 4 arrimood oo maqaarkaaga dilayso ay tahayn inaad iska ilaalisid inaan kuu sheego, si aad uga gudbi lahaydna xaggan aan kugu soo gudbi. Arrinta koowaad oo maqaarkaaga dilayso waxay tahay hurdi la-aanta. Xaqiiqatan hurdi la-aantu waxay kugu ridaa cimri dedeg. Cimridedeg waxaa ula jeedaa da'daada kama hormarisid, laakiin weji ahaan da'daada waa ka hormaraysaa. Maqaarkaaga ayaa dhimanayo, indhahaaga qaybtan hoose ayaa madoobaanayo. Soo dhafarka badan uma fiicno maqaarkaaga. Soo waxaad ku dadaashaa in aad ugu yaraan heshid 7 saac iyo bar ilaa iyo 8 saacadood si maqaarkaagu ugu caafimaad qabo, caafimaadkaaga guudni uu ahaado mid perfect iyo. Anigu waxaan ahaa qof dhafar badan intaan bilaabin training-ka ka hor, yacna mar aan filmaan ku dhafro, mar aan sheeko kale iskaga dhafro ama gruubiya ama waxay noqotaba. Markii aan bilaabay xagga training-ka, waxay noqotay inaan waqti hore seexdo at least 7 saac iyo bar ilaa 8 saacadood aan jiifto, yacna si aan u helo hurdi igu filan. Waayo qofka haddii uu doonayo inuu muruq dhiso ama caafimaadka guudba, yacna waa inuu 7 saac iyo bar ilaa 8 saacadood waa inuu jiifsadaa. Laakiin murqa haddii uu doonayo inuu dhiso, haddii uu inta soo training gareeyo aadan dhafar kusii darsado, qasaare mooye faa'iido uma soo gudbayso. Markii aan xagga fitness kusoo biiray, waxaan bartay muhiimadda ay hurdada leedahay. Waqti hore ayaan jiifanayay, waa isku cunteynayay, maasha allah jirkaygiina isbeddel ayaan ka dareemay. Waa sababta ii keentay inaan kasoo kaco 47 kilo ilaa iyo 90 kilo aan miisaankayga aan gaarsiiyey, weliba aanu faatkaygu uu yaryahay. Soo waxaan ku dhihi lahaa, ku dadaal hurdadaada. Hurdada muhiim ayay u tahay maqaarkaaga, da'daada, caafimaadkaaga, kuna dadaal hurdada. Arrinta labaad waxa ay tahay sigaarka. Haddii aad tahay qof sigaar cabo ama balwad isticmaalo, waxaan ku dhihi lahaa bataatan bajuuji, waayo kuuma qurux badno. Adiga ahaan sharaftaada uma qurux badno, number one. Number labo, caafimaadkaaga uma qurux badno. Number saddex, maqaarkaaga way dilaysaa. Fiiri dadka sigaarka cabo, afkooda fiiri, ilkahooda fiiri, maqaarkooda fiiri, even markay dhididaan naagistahay kartid, shirkooda nuuc kaaga. Soo waxaan ku dhihi lahaa, haddii aad tahay qof balwad isticmaalo, sigaarka iyo waxyaabahaasa isticmaalo, k
ka fogow waayo maahan wax qurux badan caafimaadkaagana waa ay dilayaan. Digaarka waxaa ku qoran baakadkiisa kore inuu halis yahay, still dadkiina way cabaan. Hadda lagama hadlayo dee sigaarka halista uu leeyahay iyo dhibaatada uu qofku u keenay, inuu wadnihiisa madoobeeyo, yacna connectionkiisa hoos u dhigo, isaga dhan neftuur, yacna dhaawac uu kuu geysanaa ayaa ka badan waxa yar oo raaxada oo aad ka dareemi. So dadka isticmaala waxay kuleeyihiin wallaahi billaahi, wallaahi billaahi tala, waxbaa kaa maqan, nolol baa kaa maqan lagu leeyahay, waxay tahay nolosha iga maqan. Alxamdulilah, balwad meliyi nolol iga maqanne ma aaminsan inay jirto oon balwad ka raadina. Anyway, xaalaha siriiska ku raxaysanaysid waxa ka daran dhibaatada uu ku keena. Haddii ay tahay wadnahaagu dhibaato u geysto, kansar inaad ka qaadi, caafimaad darada uu ku keenayo ayaa ka daran. Marka waxa uu leeyahay walaalkii, haddii aad tahay qof balwada isticmaalo, ka fogow, iskana jooji. Arrinta saddexaad waxa ay tahay cunto xumo. Cuntadu waa shayga ugu muhiimsan ee qofka bini'aadamka ah la doonayo inuu iska hagaajiyo, haddii uu doonayo dee caafimaadkiisa inuu ka taxadiro. Haddii aad cunto wanaagsan cuntid, maqaarkaagu uu soo saara. Maantay fiiri dadka professionalka ah iyo dadka caadiga iska normaalka ah fiiri. Qof walbaaba qofka kale intuu ka cunto wanaagsan yahay uu ka maqaar qurxan yahay. Tusaale ahaan, waxaan daawanaa filmaan, waxaa leenaa wow, atrishadan arag, atoorahan arag, wuu diyaarsan yahay, Ronaldo waa 30 jir, wuu diyaarsan yahay, laakiin maxay cunaan? Ku fikir waxay cunaan. Waxay cunaan waxay tahay waxa jirkooda uu soo saara. Haddaa maanta biitsa iyo wax badan aan isku daldaro, waa garanaysaa dee adigu waa sawiranaysaa jirkii kusoo noqonayo. Haddii aan cunto wanaagsan, kaluunka, digaaga, cunooyinka wanaagsan haddaa cuna, waad garanaysaa isu jirkiiga noqonayo. So waxaan ku dhihi lahaa, ku dadaal cuntadaada aada cunaysid, kuna darso. Haddii aad tahay cunooyinka qaar aad ku qabtid xasaasiyad, iyada laftida xataa maqaarkaaga dhaawacay uu geysan karaa. Marka waxaan ku dhihi lahaa, cunooyinka xasaasiyadda aad ku qabtidna iska ilaalinaa cuntid. Arrinta ugu dambeysa ee afraad waxa ay tahay nadaafad xumo. Xaqiiqatan nadaafad darradu waxa ay dishaa maqaarkaaga. Tusaale ahaan, fiiri dadkan koollada isticmaalo ama nolosha ka dhacay maqaarkooda, iyo qof caadiyahee iska normaal ah maqaarkiisa isku fiiri, yacna maskax isticmaal, yaa maqaarkiisu wanaagsan yahay? Waan wada garanaynaa hadii qofkan caadiya maqaarkiisu uu birbirqa. So qof walbaaba qofka kale, maxaa maqli jiray, lama kala qurux badne waa la kala qubays badan yahay. So ku dadaal qubayska iyo nadaafadda ku dadaal si uu maqaarkaagu u birbirqo. Aan kuugu daro marka, nabiga sallallahu alayhi wasallam wuxuu dhahay, nadaafaddu waa iimaanka darkiis. Waxaan ku dhihi lahaa, ku dadaal nadaafadda, waayo muhiim ayay tahay xagga maqaarkaaga, xagga quruxdaada iyo xagga bilicdaada. Afartan arrimood haddii aad ka heshay fadlan muuqaalka like saar, commentigan igula wadaag wixii tale iyo tusaale ahaa mar walba, lana wadaag saaxiibka, saaxiibtiis, walaasha, walaalka, walaalkiis, adiga anyway, dadka kuu dhow dhan la wadaag. War shimbirta ayaa iga aamusiyo. Xilligaa marka la gaaro, shimbiraha meesha aanay ku dhalaan, haddii aad lugeynaysa madaxa laga ka weynaa, anaa idin tusinaa maalinaa muuqaal idinka duuba. Ma mari kartid, ammaan ma ku mari kartid. Afrika markii la joogo shimbiraha way kaa carari jiraan, laakiin kuwa ku weerara. Hadda way qeylinaysaa. Ku bari iga aamus muuqaalaa duubooyaa. Wadkumaasintii daawashada muuqaalkan, fadlan channelka subscribe ha ka iloobin. Tan iyo muuqaalka xigta kulmi doona waxaad ilaahay siyaasiyay nabadgelyo. Inta aan ka bixin, waxaan rabaa inaad la wadaago arrin aad iyo aad muhiim ah. Arrintu waxay tahay Brutal, waxaa soo wadaa follow aad iyo aad u qurux badan. Weliba waxaad idin tusin doonaa musqo dahab ah. Intaan ku fariistaa weliba ku soo xaaji kuda doonaa. Anigu way idinka mahrabcaayo, followgaasna way ku soo maqan yahay. Thank you very much. Type of dude who will not remain nameless. I'm the type of dude who is headed for greatness. I'm the type of dude who could really make changes, 'cause I'm the type of dude that's becoming contagious. I'm the type of dude that will always be ageless. I'm the type of dude that will always feel shameless. I'm the type of dude that they say is fucking heinous, 'cause I'm the type of dude that you know is fucking dangerous. All these thoughts keep me up at night, yeah. What am I doing? Did I do it right? Yeah. All these thoughts keep me up at night, yeah. I can't think straight, need the light, yo. All these thoughts keep me up at night, yeah. What am I doing? Did I do it right? Yeah. All these thoughts keep me up at night, yeah. I can't think straight, need the light. I don't really think I understand this world, nah. Got my head spinning round in a circle. Everybody lacks what they need internal, so they compensate with everything external. Not trying to throw shade,
no way. I'm just trying to find a meaning of life, hey. There's happiness if you try to live the right way. Forget about what others have and live your life, hey. Be aware of who you are, what you're good at. Take a step forward, see where your foot's at. Stand tall, stand proud, talk loud. Every word out your mouth has purpose now. You